بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وحن جوجنا حرونت قرن إجرم تدقدقة هي أدا مارنت بسيبوينكا وحا شرفنا آه إن هي أدا أمكوبو وآه هي أدا سمفل كان شقيسا جرمت كعافمات كدقدقة آه وح بضانا كهولنا ترنتي سيدي قرب ونكسن وآد ونكسن أصين لهي دمد الصوماليات إن أن ما أنت كلو ريقنو قاري أمبرانسا وآه جواردة رنتي باهيدا وين وقبتها أدا مارنت بسيبوينكا مركي لو إن عجرمت كدقدقة آه waxaan kala rajaynayna insha Allah maalmaha ama toddobaadyada soo socda in ay soo gaaraan gawaari iyo qalab caafimaad oo mar dhow insha Allah ta'ala rajaynayna laba toddobaad ama saddex toddobaad soo socda in soo gaaraan wada shaqeynta inta ka sii bilaarato aad iyo aad aan u mahadcelinayna dadkii gacanta ka geysatay soo dhiibtay gaarigan ambulanska iyo Adam Kobo xarunteeda xafiiska Muqdisho ee madaxdeeda aad iyo aad u mahadsantahay maanta sharaf weyn loo ah in aan maanta ku wareejino hay'adda gargaarka iyo masiibada qaranka sadma in aan maanta ku wareejino gaari ambalaas ah oo hordhac ah oo aan rajaynayno inay ku sugaan qalabka soo socdo aan haddii ilaahay iraado aan rajaynayno inay ku sugaan maadaama ay yihiin hay'adda kaliya u taagan yacni gurmadka degdega u taagan ay yihiin in badan ay wax soo qabteen waxaan rajaynaynaa in wada shaqeynteenu ay noqon doonto mid joogto ah haddii ilaahay iraado wixii hadda ka dambeeyo maanta waxaan ku wareejinaynaa ambalaastan waxaan ku wareejinaynaa Gaashim Xasan